kulan uu aan daawadayaal idilahaan tiinba halkan waa daa us media ku soo dhawaada wararka iyo xogaha ugu dambeeyay ee siyaasadaha Soomaaliya xilligan waxyaabaha aan idin soo gudbin doona waxa ka mid noqon doona dawladda Imaaraadka Carabta oo hadda wada qorshe ugu dambeeyay oo ay doonayso inay murashax uga dhigto ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble goorma ayuu Roble si rasmi ah ugu dhawaaqi doonaa murashaxnimadiisa muuqaalkan ayaan idin kula wadaagi doonaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya garabyada mucaaradka oo soo bandhigay laba qorshe oo halis ah oo xilligan Muqdisho ka wado madaxweyne Farmaajo maxay yihiin qorshayaashaas iyana waanu eegi doonaa sidoo kale daawadeel waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay ee ku saabsan diyaar garowga dhaarinta xildhibaanada golaha shacabka iyo ra'iisul wasaare Roble oo hadda xafiiskiisa ka wada qorshayaal arrintaas loogu diyaar garoobayo waxyaabaha kale ee daawadayaal aanu muuqaalkan idinkula wadaagi doona waxaa ka mid noqon doona madaxweyne ku-xigeenka maamulka galmudug Cali Daahir Ciid oo dalka degdeg dib ugu soo laabtay kulan xasaasi ahna la qaatay ra'iisul wasaare Roble kulanka Roble iyo Cali Ciid muxuu ka og yahay ama saameyna uu ka soo gaari karta madaxweynaha maamulka galmudug Axmed Cabdikaari Qoorqoor iyana muuqaalkan ayaan daawadayaal idinkula wadaagi doonaa waxaan kaloon eegi doonaa maxaad ka ogtahay madaxweyne Farmaajo inuu ahaa shaqsiga ka dambeeya inuu soo ifbaxo khilaafka u dhexeeya madaxweynaha galmudug iyo ku-xigeenkiisa xog ayaan idinkaga helnaa oo muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa wararkaas iyo xogood ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan ee mar kale soo dhawaada aan ku bilaabay xilli lagu sii dhawaanayo gabagabada doorashada dadban ee Soomaaliya ayaa waxaa soo baxaya qorshayaal ay wataan dalalka saameynta ku leh Soomaaliya iyo isbeddel ku imaanaya tartanka doorashada madaxtinimada ee Soomaaliya xogo la helayo waxay sheegayaan in dowladda Imaaraadka Carabta ay mar kale ka dhex muuqato tartanka murashaxiinta doorashada madaxtinimada Soomaaliya iyadoo markan taageeraysa murashaxiin kala duwan sidii dhacday doorashadii 2017-kii oo kaleba toddobaadkan waxaa dalka Imaaraadka Carabta tagay wasiirro saaxiib la ah ra'iisul wasaare Roble si ay dalkaas uga dhaadhiciyaan taageerada Roble oo ay doonayaan in ugu dambeyn uu ku dhawaaqo murashaxnimadiisa wasiirka waxbarashada ee Soomaaliya oo ka mid ah gacanyaryaasha ra'iisul wasaare Roble iyo kan amniga ayaa la xaqiijiyay Imaaraadka Carabta inay u tageen olole doorasho oo aan weli soo shaac bixin kaas oo lagu qiimeynayo murashaxnimada ra'iisul wasaare Roble ee xilka madaxtinimada Soomaaliya iyo taageerada dhaqaale uu ka heli karo dalkaasi qorshaha cusub ee Roble ugu dambeyn la doonayo inuu ka mid noqdo murashaxiinta madaxtinimada Soomaaliya ayaa ah mid isagu horeyba u jiray inkastoo uu marar badan Roble shaaciyay inuusan xil dooneyn uusan ahayn murashax madaxweyne haddana muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa saaxiibada la taliya waxay tuseen inuu leeyahay fursad weyn haddii uu sharaxo Roble oo Imaaraadka Carabta xiriir gaara la yeeshay ayaa abuuray shaki cusub markii uu wasiirro saaxiib la ah u diray dalka Imaaraadka Carabta taasi oo keentay in taageerayaasha Farmaajo ay bilaabaan faafinta murashaxnimada xilka madaxtinimada ee ra'iisul wasaare Roble Roble oo horey isagu looga dareemaya inuu taageeraya murashaxa isku beesha yihiin ee Cabdikariim Xuseen Guleed ayaa hadda qiimeynaya inuu noqdo murashax madaxweyne iyadoo ay soo shaac baxayaan qorshayaal muujinaya inuu isagu hadda damacaasi ku jira lama oga rasmi ahaan xilliga uu ra'iisul wasaare Roble ku dhawaaqi doono murashaxnimadiisa laakiin waxaa la leeyahay waxay u badan tahay marka lasoo dhameeyo doorashada xildhibaanada golaha shacabka in ra'iisul wasaare Roble uu ku dhawaaqi doono damaciisaasi markana madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa qorshayaal halisa waxa uu xilligan ka wadaa gudaha Soomaaliya xildhibaan mahad maxamed salaad oo ka tirsan maanka federaalka Soomaaliya ayaa shaaciyay qorshe uu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu isagu ka dhex wado ciidamadakaas oo isbeddel ugu sameynaya taliyaasha hoose ee ciidanka qalabka sida qorshayaasha ayuu Farmaajo waday maalmihii lasoo dhaafay kaas oo ujeedkiisu inuu yahay in meesha laga saaro dhammaanba taliyaashii ka aragtida duwanaa Farmaajo xilligii kooxdii badbaado qaran qoraalka mahad waxa uu ku yiri Farmaajo habeen kasta waxa uu arkaa saraakiil ciidan welina lama soo sheegin xildhibaane uu arkay iyo wax ifafaala doorasha oo Villa Soomaaliya ka socda xilli Muqdisho ay ku sugan yihiin in ka badan 200 oo xildhibaan oo dhowaan iyagu la soo doortay sidoo kale waxa uu mahad sheegay inay socdaan qorshayaal kale oo lagu beegsanayo siyaasiyiinta qaar iyadoo la adeegsanayo gacmo kale sidii maalmo ka horba ka dhacday Avisioni iyo Baradweyne xildhibaan mahad ayaa ugu baaqay siyaasiyiinta ka aragtida duwan madaxweyne Farmaajo inay xoojiyaan ammaankooda si aysan ugu bixin qorshayaasha guracan ee ay wado madaxweynaha iyo kooxdiisa sida uu hadalka u yiri
waxa uu yiri doorasho soo muuqata ee naftiina hadayicina isagoo markaas calaamado cajiib dul saaray su'aal ahaan ugu dambeyn waxa uu ku yiri qoraalkiisa waxa loo baahan yahay in murashaxiinta ama xildhibaanadu iyo siyaasiyiintu ay feejignaadaan farmaajo oo tirsanaya sanadkii 6aad ee xukunka Villa Somalia ayaa ilaa hadda waxa uu san cadeyn waqtiga laga bedeli doono xukunka ama in doorashadan ay ku dhamaan doonto si nabad ah maadaama uu farmaajo dagaal badan u galay inuu xukunka dheereysto mararka qaar waxa uu la imaanayaa farsamo xaalada abuur ah si xukunka u sii joogo balse hadda waxa uu mar kale soo ifbaxay cabsi ku saabsan in farmaajo uusan doorasho u socon sida ay tibaaxayaan xoga sirdoon oo la helaya lagana helaya ama la wadaageenba dalalka Kenya, Djibouti, Ethiopia, Eritrea iyo Imaaraadka Carabta kama shaqeynayo farmaajo waayahan wax shaqo ku leh doorashada waxa uuna xoogga saarayaa dhanka ciidamada inkastoo madaxweyne farmaajo aysan hadda gacanta ugu jirin awoodda doorashada haddana markii dhinaca kale laga eego habdhaqanka kooxda farmaajo wax kasta ayaa ka suurowda waxaana weli ay u haystaan awooddii ciidanka sidii hore taas oo suuragal ka dhigi karta inuu qaadi karo tallaabo kasta oo markaas isaga uu arkayo mid dana ugu jirta inuu xukunka sii joogo ama uu mar kale isagu xafiiska ku soo laabto dhinaca kalena ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa xafiiskiisa kula kulmay xogayaasha guud ee golaha shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya kulanka Maxamed Xuseen Roble uu la qaatay Cabdikariim Xaaji Cabdi Buux iyo Cali Maxamed Jaamac waxay uga wada hadleen diyaargarowga dhaarinta xildhibaanada labada aqal si waafaqsan jadwalkii uu soo saaray guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID dhinacyada ayaa kulanka sidoo kale waxa ay ku qaateen warbixinno ku saabsan diyaargarowga ay halkaas isugu sheegeen waxaa lagu wadaa in dhowaan mudanayaasha labada aqal ay soo wada gaaraan caasimada dalka si loo siiyo shahaadooyinka rasmiga loona dhaariyo kadibna loo doorto guddoonada labada aqal guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa 14 abriil u asteeyey in lagu soo gabagabeeyo doorashada labada aqal iyo guddoonka si loogu gudbo doorashada madaxweynaha dalka jadwalka guddiga FID ee dhaarinta xildhibaanada ayaa waxaa horey si adag uga horyimid maamulada koonfur galbeed iyo galmudug oo la shaqeysta Villa Somalia taas oo ka dambeysay in ay go'aankaasi qaataan kadib markii madaxtooyadu ay u muuqato mid iyadu xilligan aanan doonayn in qorshe noocaasi ah la gudagalo ama doorashadaba iyadu ay si rasmi ah u bilaabato dhinaca kalena ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble xafiiskiisa maanta waxa uu kula kulmay madaxweyne ku-xigeenka maamulka galmudug Cali Daahir Ciid oo isagu safar degdeg ah dalka uga soo laabtay waxay ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo ay ugu horeeyaan ammaanka galmudug la dagaalanka argagixisada dib u heshiisiinta iyo soo dhaweynta bulshada galmudug kulanka ayaa shaki ka abuuraya markii Cali Daahir Ciid oo ah madaxweyne ku-xigeenka galmudug oo khilaaf kala dhexeeyay Axmed Qoorqoor uu safar degdeg ah caasimadda ku tagay inuu kulan qayb ka ahaa Cabdiraxmaan Al-Cadaal oo ah wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya ayaa shakiga sii kordhiyay sababo lagu tilmaamay arrinta mooshinka la waday saacadii la soo dhaafay Cali Daahir Ciid oo safar uga maqnaa dalka Tanzania ayaa dib ugu soo laabtay saacado ka hor Soomaaliya iyadoo dhuusa mareebna uu ku laaban doono waqtiyada soo socda warar la helaya waxay sheegayaan ra-iisul wasaare Roble inuu la rabo xilka madaxweynaha cusub ee galmudug Cabdiraxmaan Al-Cadaala marka meesha laga saaro Axmed Qoorqoor xildhibaano ku dhow 100 kana tirsan golaha wakiilada galmudug ayaa isku dayaya inay meesha ka saaraan Qoorqoor oo 2 sano xilka madaxtinimada galmudug ku fadhiyey kaas oo isagu hadda wajahaya eedeemo iyo dhaliilo waaweyn oo kaga imaanaya siyaasiyiinta iyagu ka soo jeeda deegaanada maamulka galmudug ugu dambeyna haddii aanu eegno waxa uu salka ku hayay khilaafka u dhexeeya madaxweynaha galmudug iyo ku-xigeenkiisa iyo sidoo kale doorka Villa Somalia ay ku leedahay madaxweynaha galmudug Axmed Cabdi Kaari Qoorqoor ayaa isagu waxa uu xilka wasiirka arrimaha gudaha dhowaan ugu soo celiyay wasiirkii wasaaraddaasi Cabdi Waayeel oo uu horey xilka uga qaaday madaxweyne ku-xigeenka galmudug Cali Daahir Ciid sababta xilkiisa dib loogu celiyay Cabdi Waayeel waxaa la sheegay inay tahay taageero uu ka haysto farmaajo oo isxigaan qabiil ahaan sidoo kalena siyaasad ahaan ay xulafo yihiin cadaadis uu farmaajo saaray Qoorqoor ayaa ka dambeysay in Cabdi Waayeel uu dib u hantiyo kursigii uu 10 bilood ka hor ka eryay madaxweyne ku-xigeenka galmudug Cali Daahir Ciid Qoorqoor oo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ay isku dhacsanaayeen ku-xigeenkiisa Cali Ciid ayaa la sheegay inuu dib u soo magacaabida wasiirkan uusan kala tashan madaxweyne ku-xigeenka taasina waxay keentay in khilaafkooda bannaanka uu soo baxo
فيلا الصومالية وحي لسفنت هاي مدحوينها مامولك المدق أحمد عبد كاري قرقور هلك علي داهر عيد سنو موقنيو ميت تاغير يقرب بكهستا لنكا حفيسكا رئيس الوزراء الصومالية لما اوغا خلاف كلا بدا مسؤول هلك وكدن بين دونا إيا وكدن بين لبدا دميت كدا كبيح دونا.